shirkadda Al-Harbi ayaa deeq dallaayad ah u qaybisay haweenka danyarta ah ee ku ganacsata bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo goobahoodii ganacsi ku baabeen dabkii qabsaday suuqweynaha waaheyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay afhayeenka shirkadda Al-Harbi isagoo ka warbixiyay deeqdan ay u qaybiyeen haweenkani, wuxuuna baaq u diray bulshada caalamka inay ka soo qayb qaataan qaadanka loo ururinayo dadka hantidoodu ku waayay dabkaasi. Halkan aan joognaa waa dooxii Hargeysa, dadka arkaysa waa dadkii ay ka gubteen hantida taalla suuqan waaheen. Waxaan halkan ku qaybinaynay runtii dallado amase dallaayadihii bacadka ay ka harsanayeen. Waxaan ugu talagalay in magaranaysa si emergency wixii karaanka iyaga inaan soo gaarsiino. Wadanka arkaya dadki waxay waran yihiin, dooxay waran yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala, horta dhibta ay nagu dhacday inuu cawdkeeda Ilaahay dhina siiyo, oo ilaahay waxaan ka baryaynaa in wax khayr qaba Ilaahay inuugu soo bedelo. Halkan waxaa arkaysaan danyartii amase dadkii maalinlaha ahaa ee wax kaga gubteen suuqa uu ka gubtay, waxay waran yihiin dooxii suuqa, dooxii Hargeysay waran yihiin. Wadanka arkaya waxaan baaq dheer u dareynaa dhammaan Islaamku meel kasta oo dunida ka joogo, caalamul Islaam iyo caalamul naas oo dhanba, reer Nebi Aadan oo dhan waxaan u dareynaa, baaq baan u dareynaa. Waxaan leenahay war dadka halka ku tabaaloobay si degdeg ah loo soo gaaro. Runtiina aanu aad iyo aad aan horta aanu mahadas kuwaad u siinaynaa saxaafadda oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee meesha dheer codka gaarsiisay. Haddaynaan saxaafadda maanta haysanna, dabaynamay ogaateen, dabaynamay aragteen. Runtii waxay leeyihiin ammaan bay leeyihiin. Waxa kaloo ammaan mudan maayarka magaalada Hargeysa oo runtii dooxa aad arkaysid ka dhigay meel la degi karo oo dadku ku ganacsan karaan oo la fadhiisan karo. Wadiga arkaya dumarkii iyo danyartii way waran yihiin. Haddii aanu maanta isaguna saa uga shaqaynin, dee maanta waxay ahaan lahayd meel magaranaysa, hadde sidii horuba da xashiish ahaan lahayd, cidina ma yitimaadeen. Runtii isaguna mahad buu mudan yahay. Waxa kaloo aan mahad mudan guddida maanta loo xil saaray, baaqa taladan usoo jeedin waxa guddida maanta loo xil saaray ururinta iyo kaalmada dadka guddida madaxweynuhu uu xil saaray. Waxaan leenahay waar guddiyay waxa ogaataan dadka dhabta ah ee dhibtana ku dhacday, yacnigii yaanay arrintu idinka qalloocanin, oo waxaan doonaynaa inaad dadkii ay dhibaatadaasi gaadhe ee rasmiga ahaa in la helo. Waa inaad u isticmaashaan dadka ugu aqoonta badan amase ugu dhowdhow suuqa. Runtii iminka 25 sannadood baan ka shaqaynaynaa anaga iminkan gruubkaygana suuqa aan ku shaqaynaynay, waa aad baan u garanaynaa. Waxaan leenahay waxaa doonataan dad khibrad u leh oo dadkan dadkii garanaya ee dadkan dhibaatadu gaadhay si rasmi ah wixii u gaarsiin lahaa raadsada, oo arrintaa aada uga fiirsada. Waan leenahay waxaa kaloon baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliland iyo siyaasiyiinta Soomaaliyaba, Hargeysa maanta hadal uma baahna. Hargeysa wax hanti bay u baahan tahay, wax ka qabashay u baahan tahay, waxtar bay u baahan tahay, kaalmay Hargeysa saaka u baahan tahay. Waxaan leeyahay war waxaa lagu caawinayo dadka ayaan la siyaasadeen. Qof Hargeysa baata halka doolar way u baahan tahay, halka bilyan ee doolarna way u baahan tahay, labadaba way u baahan tahay. Waxaan leenahay yaan la siyaasadeynin dhaqaalaha halkaa loo ururinayo masaakiinta, yaan la siyaasadeyn malan, cid walba maanta Hargeysa way u baahan tahay. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.